warwaadigan kashkashdayne kelmadaad marti raahdo mid dikaabi lahayd kulna aan oranayni ma kaftanki Kalamaan kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabi aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay kurudanan kolkooda hooy kurbadi ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameer ka hayn haddu kaagu shaariye ma kayga niqtala dadku waa Kalamaan kulmiyana midaysay mahatiriya my erti midimiday say mahino war Kalamaan waxa la yiri dadka iyo danaha gaara iyo duminta mooyane degdeg maahan Soomaalidu inay dawlad noqoto waa su'aal daweyne dalka ya iskale aryana absir baad la law naxariista hadan ka hor wakiilahay dalkaanu dawlad waa raba waxa sadiidan duul qarso mugama ma uu sheegayay nala maraysa war waxa la yiri qofkan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waayo dambi duul kala geysa dusha looga raraa misna loo daldala araniga waxaan maqli jiray dadka daayn abuuray damcigooda halmaahine damcigooda halmaahine ki daraje sidaba ku darane dabin ku digaye warshirkii mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayay oo madaxweynayaashu ka qayb galayeen oo madaxweynuhu shir gudoominay oo madaxtooyada qaranka ka socday waa lagu kala fiigaa la yiri arinta maxaad ka ogtiin warshirkii magaal duud ayaa galay ma yaa canshuurta iyo dalalka lagu heshiin waayay arriyadaha waxaan maqli jiray tiyo la kala tagayaan u taagnay war Soomaaliyo kala tagi mayse adii madaxda shiraysa ay garan waayeen umada inay u turaan ayagay taariikh madow u tahay umaduna waa tashan doonta taladuna waa toosi doonta ee maanta waxaa la gudboon mas'uuliyiinta haday wax gartaan inay taariikhda dib u fiiriyaan oo ay isweydiyaan meeshii ku dambeeyeen ragii gawi gashmalah dhihi jiray war waxa la yiri muran liya khilaaf iyo ana qowlka haajada qaybta adiga kaaliyo haday qeyla iyo buuq qolka wada hareeyaan qalaasada ayo gacan qaad dagaaliyo qasin wiifa badana qafiif waa taasiye bilaa waa qarsoono sheekadu qubi iyo qanax qulub kama ag dheere hadii dhig la kala qabo ama qorta lees jaro qasaaraha rabtaas yeel dabeeluhu ay qaadaan qaaradaha ku baahshaan kuma loo qabsanaya aryada haad soo wareerihaysin ma waan hore loo dhihin anaa mudan anaa idri anaa maagaye fuli anaa ka masuulaha maqal amarka oo raac markaan yeeli mayno murun waa ku daalnay idinka masuulaha maxaa maanta noodana horeeda adinka waxba daalin waxa kale la yiri iska mala awaal iyo waray maqasho mooyane waxaan loo macneyn oo bulshadu moogtaha jiree yaa masuul yaqaan media waa ka maqalnaay aro adiga ma taqaanad miya ninkii suud soo xirto inuu masuul yahay moogisma u qabtaa sumadii miiga iyo ninkii madana soo qaatay oo talada meerta u rabiye jagada moogaysi oo magac mutuhan iyo xilkii miile ugu taagan waa lagu murmaya kamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay arriyadaha nin madana wata waa ba geel jire xaa mas'uuliyadna ugu jira maadiyan midkan maamulka iyo baranin maaraynta oo madaxtinimo maqal ku tahay maxabana u hayso ontii samooye wax kale cidi marsiinaynin waa lagu murmaya kamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay warkaatil maantay macluul muuse waa ima maranta mufti been yaqaan iyo wadaadtiisa meel mariya muhdi sheekh muslim lagu matalay dhar iyo muuqaalka oo inuu maroorsada ka jecel xaq iyo miisaanka waa lagu murmaya kamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay iyo aro shabaab waa midka sheegaysa waa falan tahay mas'uuliyadna ka marban arya midkaagan mas'uuliyadda iyo miidiyaha ku waasho ma waadan horo maqal marodigi mirtabadsha marka dambo ku mergada marodigi mirtabadsha marka dambo ku mergada hadal muunadeeyaha mirtiya leelka mulciyeeya umar sadahadba waxa ka maqan oo ku siimiya afmishaarka manka iyo qalbiga beenta ugu miisa waa lagu murmaya kamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaa warheeda
ma qadaraas ku soo qaaday masuuliyadinta maanta walaalow adigoon iswareerin ma waan hore loo dhihin masruufkay ka dooda hadduu gala maseernaag marashana ma haystay tira maalmo dabadood maxkamada markaad geysidee siisa meherkeeda ayay mirsatay oo tira minankii ay geeyay afku malabla been wada intii loo mashxaradaayo musuq iyo intii magac qabiil meherad loo haysto gobnimadii waa maqan tahay galiya mankiina aradaan waxaan maqli jiray min yar ma seertay midii weynad maslixi mas'ala weeye aanan maqal warwar ma haysiin arinta waxay maraysa shirba loo fariista feermada iyo go'aankiyo ahdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto marka jeebku faaruqo dibba loo fashiliya war waxa kale la yiri Soomaalida waxa kale furfuro faamilna u qaybsha fidno iyo dagaal iyo waxa fawda dhalsiya kooxdi fashilanta shaqada kama fariistan war shirki maxaa ka soo baxay inta warka kale lagu kaalisiin war waa lagu kala roogsaday ma toosa loo kala tagmis waa la isu soo noqornaba arooda ani waxaan idin leeyahay run ma la isu sheego roor marone xageed rabtiine war waxa kale la yiri inkastoo rasaas la isku rido oo rag lagu laayo kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan waxa kale la yiri hadday xaajo ragaado ribatoy kici weydo rugcada la tusaa arinta suldaan geediga waa loo geeyay miyad ka wada war waxa kale la yiri rafiiq iyo walaalnimadu waa laga maraystaan arooda waxa kale hor loo yiri laali yeelo soomaaliye raani aan degay waxa kale la yiri rugta maanka laga maamulaa kaaga rogan hoose anigoo yakiin reebtay baad raani degataahay waxa kale la yiri har jaban adoo saaran baad reema tumataay warwar ma isiin maanta ragga ka baxay shirka waxa ka mid ah waare waana kii hadda koor hor u yiri weel dabar ka dulay lama buuxin karna ee naga daayay maanta dhan waxaan u soo celcelinsan anigu waare waligeeyaan ogaa inuu soo waare garanahayne shirkiyaa ku haray war la fiye qoraa ku heray war qorta hataa waxaan maqlay inuu yiri waxa meesha lagu haya ma qumana warnimayo hadda xeradii shirka madaxweyne farmaajo oo kaliya ku soo haray war madaxweynuhu meesha hore u degnaay dadkii imaaday dhibe war madaxweynuhu wuxuu taagan yahay la yiri doorashaan xalimay gudigeedu qaban iga daadagi mayso arooda axmed madobe ee dani waxay dhahayna la yiri hadda hal soo bilaaba iyo koob bugcaada dheer uma bisle alif ba uga soo bilaaw bugcaada dheer uma bisle alif ba uga soo bilaaw miyey mare warwarku wasi uu dhamaado doorashada madaxweynuhu rabana loo qabto madaxweynuhu ma xalimay ra'iisul wasaaro magacaabo war madaxweynuhu doorashada uu rabaa si uu dhacdo gudoomiyaha gudiga doorashooyinkana ma Cabdi Shakuur mira ka dhigo war madaxweynuhu doorashadu rabaa si ay u dhacdo Cali Jinka ku jira buu ka dhigo gudoomiyaha ku xagaanka gudiga doorashooyinka aryaanaha idin koon isdaalin waxa hore loo yiri oo hadda waxaan lagu heshiin hadow lagu guhilima hadda waxaan lagu heshiin hadow lagu guhilima aye war aniguna waxaan dhihi lahaa maxaa biista dunida jirtay soil mirigleyni ee maqalka soo taagaya isugaya maaraynta iyo kuwa qaxootiga mutan ciidana maamuusin ee xadral mowt iyo maaltiyo griig meel walba badaadsan qolfan boosna dheefsaday ilaaqa jawaab malage ee qaar ku meedana xabsiga maayo lagu daadsay yaa u maqan mas'ala kama rabiyo maxay is weydiine madashi qiyaama jirtay waliba miisaane xisaab lagu murugaya jirtan cid ka maadeeyne siraad baa la maraya ku yaal moolal guradoode mukeyf iyo kursina malaha iyo sid madaw badane mawlahay ka yaabo shacbiga tiisa meel mariya mawlahay ka yaabo shacbiga tiisa meel mariya naam warwar ma isid madaxda Soomaaliya tahriib soo mareen qof tahriibina danka ma laha aryaanaha madaxdu hadayba tahriib soo mareen ma waan hore loo dhihin oo masagaadada meel u yeel ma moogid dadka soo marte masagaadada meel u yeel ma moogid dadka soo marte war ra'iisul wasaaraha hore qeyr iyo gudoomiyaha hore baarlamaanka professor Jawaari waa kulmeenaha la yiri aryaanaha markaas qeyr ma yiri gudoomiye u raali ahaw waxaan shalatay yeelan maantana la yaabaahe warnimayo aniga markaan arkay sawirka qeyr iyo Jawaari waxa ay soo baxday qeyr oo dhahay aniga oo og
inaad tahay oday aan laga maarmin anigoo og wixii aan qaybta ka ahaa ee lagu geystay anigoo og in qaladaad badan dhacay anigoo og intaas oo dhan ayaan maanta ku leeyahay jawaariyo ma nabadba waan soo jirmaaday ma nabadba gogoshiin mucaaradkan imaaday ma nabadba halkii loo badnaayey ma nabadba jawaarina uu leeyahay nidaam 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 khayr soo dhow arriyadaha markaan sawirka arkay aniga waxaa ii soo baxday jawaariyo ku heesaya doraad dhiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto tambaku run sheegte war shalay madashii mucaaradku shir jaraa'idee qabteen waxaas ay ugu dareen hadalladooda madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri anoon madaxweynaha u gafayn xukuumaddii dhacday inay sharciyo soo saarto oo shaqayso waxay la mid tahay nin naagu furay guriga u joogto ilmo u dhalayso war shariif xasan wuxuu yiri madaxweynuhu muddadu xilkahay maalin dastuurka dib uma fiirin war halba casalla wuxuu yiri 8 February maalintii la gaaro dowladan dhisayna war war ma haysiine booliska galmudug waxa la ogaaday booliska Soomaaliya inuu ka tagay fiican yahay war booliska galmudug ajaanib miya Soomaali ma halmiya war waa Soomaali waa saka inaka ka yihiin inaan dhageyso booliska caadada waxay soo qabteen la yiri taagan in la yiraahdo oo lagu eedeeyay inuu kamid ahay ragii gabadha ku xad gudbay war taaganuhu kii xirti macal maxamuud ka haray ee afarta sifo sheegi jiray miya war warka iga dhaxgelinay booliska galka ayana hadda koor waxay soo qabteen nin la yiri garas baa leeyahay oo dadku laayay marka booliska galmudug bannaanka yeelino bac kasi maaha war runada sheegays xardheer iyo halbuur waa galmudug oo waxa ka soo qabtaan war booliska weerar qaadaya ku yiraadiga yaa hadda booliska do sheegaysa budad miyay wateen arada booliska galmudug markay wax qaba waayaan waxa kaalmeeya la yiri booliska budland war boolis oo dhan iskaalmeeya yaa militariga naftirkiisa waa iskaalmeysta war booliska Soomaaliya hal meel laga xukuma meel ka soo joogan waa isku mid war aad ahaanta waalina ka baxdan iyo waxaan loo joogin shirki xaa ka soo baxay ugu dambeys shirki xaa ka soo baxayad natiriye shirki xaa ka soo baxaya ka soo baxday ee wixii ka soo baxay maxay uga soo bixeen hee oo haday wax ka soo bixin maxay wax ugu soo bixi waayeen war hadaan hayso wasaaraha soo bixin say wax soo baxayaan war qof walba wixii ka soo baxday say ka soo baxayni say wax ugu soo baxayaan war doorashada madaxweynaha ka soo baxday say ka soo bixin say wax ugu soo baxayaan war siyaasada hadaan heshiis ka soo baxayn say wax ugu soo baxayaan arada maamul goboleedyada waxay rabaan haday san ka soo baxaynin say wax ugu soo baxayn arriyadaha shirka hadii wax ka soo bixi waayeen waxa ka soo bixi doona idinkay idinku soo baxayaan wariyada madaxda Soomaaliya hadii wax ka soo bixi waayeen beesha caalamka u wada bixi doonaan wixii ka soo bixi doonaana ka soo baxaya arriyadaha madaxdeena wixii ka soo baxay hadii loo begi waayo beesha caalamka wixii ka soo bixi doona miyaa loo begi doona linja ay lasiibo urkutaaladiisi la itaal dareeya aan dacoodayo yiri talabiya ugaas iyo u ahaa suldaanon uga eeshtakooda mid kale ag joogo erayada maqlaaya u jawaabayo yiri waa wixii habkaagiyo awowga ajalayo cilmi ilka geliye sida nacas ay oo yini adkaysan ku leeyah wariyaashina laga hadlaya jacaylka aadna kaad macata jinni ilmuhta ka dhawarta wariya maalinkaan arkin ninka jinniga taleefanka kula hadlaya waa waalintiini wariya ninka wadaadka iska dhigaya jinni afkooda joogo yiri taleefan baa kula hadlaya waaba la yaabsan habo arrada taleefanka jinniga lagu la hadlay lambarkiisa ma taqaanaa laga dhawarta Magatada jiirteen xaraare.